iPhone 15 Pro Max. Shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday iPhone-ada noocyadii ay soo saartay, waa 4 model: iPhone 15, 15 Plus, 15 Pro iyo 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max network ku yimaaday waa LTE, waa 4G, waa 5G iyo 4G ayuu ku yimid. Waxa kale oo ku adeegsan kartaa qaybta speedke oo qaybtaan network-ke 3.1 megabyte per second. Qaybtaan culeyska mobile-ka iPhone 15 Pro Max ke waa 220 gram. Mobile-ka iPhone 15 Pro Max ke qaybta dhalada 2 dhal ayaa saaran, dhalada front glass-ke iyo qaybta dambe ee back-ke. Dhaladaas waxaa loo yaqaan titanium. Titanium tan waa nooc ugu dambeeyay, waa Grade 5. Nooca dhalada waxaa waa LTPO Super Retina XDR All-in-One, waana nooc ugu dambeeyay. Size-ka dhalada iPhone 15 Pro Max-ka waa 6.7 inches waay, sidoo kale 120 hertz waay. Gaming-ka iyo application-adi aad ugu fududiin, xawaaris aad u sareeya. Qaybta resolution-ka waxaa ku daawan kartaa muuqaal qurux badan 1290 ilaa iyo 2790 ilaa oo pixels ee waa. Muuqaal waxaa ku daawan kartaa tayadoodu aad u sareeyso. Operating system-ka oo iPhone 15 Pro Max-ka ku jira waxaa loo yaqaanaa iOS 17. iOS 17-ka waa operating system-ka ugu dambeeyay, kaasoo leh animations qurux badan iyo waxyaabo badan oo aad u sareeyo. Qaybtaan chipset-ka waa Apple A17 Pro, sidoo kale CPU-ga and processor-ka waa iPhone 15 Pro Max-ka waa 2x ilaa 4x wide, oo loo yaqaan hexagon. Waa 4.2x ilaa 4.4 gigahertz. GPU-giisa waa Apple GPU, ay loo yaqaan shirkadda Apple ayaa qaybtan GPU-ga soo bisay, laakiin waxaa waa 6-core graphics wide, waa 6 wide, waana aad u sareeya qaybtan graphics-kiisa. Storage-ka ama waxqaadidu ku qaadaa mobile-ka iPhone 15-ke, storage-kiisu ugu yar 15 Pro Max-ka waxaa ka hadlayo waa 256GB, 512GB ilaa iyo 1000GB oo 1TB. Sidoo kale, qaybtan RAM-ka iPhone 15 Pro Max-ka waa 8GB, RAM-kiisana aad loo soo kordhiyay. Kaamirada waa meesha ugu muhiimsan mobile-ka iPhone-ka lagu doorto. Dadkana aad u jecel yihiin sawirada lagu qaado mobile-ka iPhone-ka. 48MP wide, qaybta wide-ka 12MP, qaybta telephoto-ka sidoo kale 12MP ultra wide-ka. Laakiin waxaa lagu soo kordhiyay qaybta optical zoom-ka waa 5x wide, waa 5x2x, taasoo u dhigmato 120mm oo fogaade ama shay ayaa soo dhaweyn karta. Muuqaalada ku duuban kartid iPhone 15 Pro Max-ka waa 4K, taasoo kula duuban kartid 24 frame per second, 25, 30 ilaa 60 frame per second muuqaal ayaa kula duuban karta. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb loo yaqaan cinematic mode, muuqaalada filimaanta oo kale ayaa ku duuban karta oo cinematic ah. Cinematic-ga lagu sheegay waxa ay tahay muuqaalka qofka markuu dhaqaaqayo kale, sheega qofka inuu doonaad qaybta dambana ballartahay, cinematic mode ayaa ku duuban karta, kaasoona 4K ayaa ku duuban karta oo 24, 25 ilaa 30 frame per second. Qaybta selfie-da oo kaamirada hore ayadana waa 12MP, sidoo kale waxaa kula duuban kartaa muuqaalo 4K. Apple waxay horumarisay kaamirada dambe iyo sidoo kale kaamirada hore oo selfie-da, waxaa kula duuban kartaa 4K qaybta hore kaamirada, sidoo kale cinematic waxaa kula duuban kartaa qaybta dambana way la mid tahay. Midaani waa mid macquul ah. Shirkadda Apple waxay ku soo kordhisay mobile-adeeda iPhone-iska noocyada kala duwan USB-C port-iga, godka loo yaqaan USB-ga, kaasoo xawaariisa aad u kordhinaan. iPhone 15 Pro Max-ka USB 3.0 ayuu leeyahay godka loo yaqaan port-iga, sidoo kale filada USB 3.0 ayuu adeegsan kartaa, taasoo xawaare gudbinaysa data dhan 10GB per second, halka second 10GB. Batteriga iPhone 15 Pro Max-ka waa 4323 oo AMAH jeewan. Midabada uu kusoo baxay iPhone 15 Pro Max-ka Black oo Titanium, sidoo kale White oo Titanium, Blue Titanium, Natural Titanium. Muuqaalkeena intaas ayuu ku leeyahay, muuqaalka intaana ka bixin muuqaalka la garow share gareeyay, sidoo kale waxaa ka mention gareysaa qofkii mobile-ka iPhone 15 Pro Max ku yimid.